safarka samawada ee gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro hoggaaminayay wuxuu saakay hirti waa bari u jeestay gobolada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan gobolka Cidhibka galbeed u xiga ee Awdal ka Soomaalinta Sabtida ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinku wafdiga gudoomiyaha xisbi mucaaradka ee wadani waxay ku waabaristeen magaalada Gabiley halkaasoo martiqaad maqaamkiisa sareeya oo quraaca looga diyaariyey walow cimilada galbeedka Soomaaliland xilligan ay tahay mid aad u qabow haddana waxgaradka iyo duqeytida reer Gabiley waxay ahaayeen kuwa u soo jarmaaday qaabilada wafdiga gudoomiye Cirro isxog waraysi dabadeed waxaa waayeelka reer Gabiley dhawaaq dheer kaga mara kaceen hufnaanta siyaasadda xisbiga wadani iyo hanaanka xasiloonida u saaxiibka ah ee garoodeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ku hoggaaminayo gudoomiyaha aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanan filaynaa in sanadka noqon doono madaxweynaha soo socda sida jabu iyo dabayshubta waxa weeye dee waa adduunyadu waa mustaqbal bay leedahay taariikh bay leedahay waa la soo iminka maynu soo bixinay dagaal baynu soo galnay hawlaynu soo galnay si wax badan oo iyaynu ka soo gudubnay wixii aan ka soo gudubnay dee waxaynu iminka joognay ilaa 25 sannadood meel yar dabacsan oo dhaliil badan baynu maraynaa Soomaaliland ilaahayna kolku meeli wax noqoto waxba alla u dira kan allaha ka dhigo madaxweynahan madaxweynihii Soomaaliland kicinaya alla u dira iyo allaha ka dhigo hadalka waxgaradka Gabiley wuxuu meesha ka saaray hadal hayno wejiyo badan xambaarsanaa oo goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo si weyn maalmihii u dambeeyay looga hadal hayay intaasi kadib mas-uuliyiinta xisbi mucaaradka wadani qaarkood waxay ka dhawaajiyeen ballanqaadkii xukuumadda haatan talada haysa hore ugu hanatay quluubta shacabka reer Gabiley kuwaasi oo ikow ka ahayd keenida mooshin ku wajahan buuro garaynta gobolnimada Gabiley ballanqaadyadaasi oo sannadii 2010 qayb ka ahaa guushii xisbiga weli talada haya ee kulmiye oo aan iyagu rumoobin reer Gabiley waxaa hoggaamiyay Cirro subaxnimadii saaka wacad ugu maray in kalfadhiga ugu soo horreeya ee maalmaha soo socday golaha wakiilada Soomaaliland uu hor keeni doono mooshinka gobolnimada Gabiley isla markaasina ay meel marin doonaan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland maadaama buu yidhi aan tan iyo 6 sano ee madaxweyne siilaan iyo xukuumaddiisu talada hayeen aanay maalin keliya golaha hor keenin mooshin ku wajahan gobolnimada Gabiley dhammaan odayaasha gobolka Gabiley dhalinyarada iyo haweenka madaxda xisbiga gobolka waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii wanaagsanayd iyo quraacdii ay noogu sameeyeen halkan waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo oo mudan khayr qaba oo degdega ilaahay nasiiyo haddii ilaahay ka dhigo waa baryaynaa waxaan abaarta kulliba dee wadanka qaybo badan bay ka taagan tahay annaguna xisbi mucaarid aanu nahay laakiin waxaan kaga dhawaaqayaa meelo kale oo dee abaar haysana ma maraynaa gobolka ilaa Sanel ilaa Awdal insha allah wixii keenayna waanu awoodeyda soo kordhin doonaa yaa halka kaga dhawaaqaya hadda arrinta gobolka sida cilmi howlaha ka hadlay wixii maamula xukuumadda iskale cid kale la wadaagtaa ma jirto baarlamaanku wuxuu leeyahay wixii xukuumaddu keento inuu ansixiyo marka xukuumaddii kala dambeeyey dhawaaq bay sameeyeen laakiin golaha waxay keeneen oo qiimeyna ma jirto golaha wakiiladu anigu magaciisa ku hadlay wuxuu diyaar u yahay gobolnimada Gabiley inuu ansixiyo dhawaaqa gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro wuxuu saameyn aan la inkiri karin ku yeelan doonaa weji isbeddel oo hor leh oo dhex mara wadani iyo gobolka Gabiley galbeedka Soomaaliland wuxuu xilligan ka siman yahay abaar baahsan sidoo kale waxaa gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro bulshada reer Gabiley ee barakaca iyo abaaruhu xilligan xoolahoodii ku leedeen ugu deeqay hooyado biyo ah oo lala gaadho kuwa ugu daran ee xilligan abaaruhu hayaan Cabdirsaaq Teera Star TV Gabiley.